محمد عبيب ودادك قاركين حليبان او يو غنان ايا انيغو هوتيل عصوت كسوبا حيو حق حلق سو سودا ايو دادي غا سو اربخ ميد يرو لو قبان اسكا سو اربخ شي عرا شي عرا انا اورك كل دي ريكورد كي تشبس سو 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 انتو موتيم ايو عاي حن او عاد يا عاد وحتا عاي عاد عند اروح بان لهر عاي توغ حن حليمان كاد شيكتي وامو دنا كترسن قولها برنامج سومالي الان ادغو قف شعبه ان اد وحويان ويديسو سؤال نو عاصيا ادغ سيداد باركيس انا وحلو هكاي ديتن بالها لبدان وحا كو دعي وحليرا بوليتيكال كريدنس اما ايمان لا سياسي قف يكون عاد ايمان لا سياسي يا سمتر خرد بك فاسي دكتور كا سومالي وحا كميدا الدستور كان بيكون تعلى وضياش واحد شو صار الدستور يكون تعلى دروا الدستور كنا بروح أكون تعلى وضيال رقم ما كسر ترينا يا طور شو اسمه اللي أنا قامني ما يا واحد أكون تعلى محمد عبيب أنا كوي أنا وكم بدون احترام يا رو يا نو تعب الدواء يقف اللي قعدوا ده عن اعتاتي في الشيء كله مركا شرق الدونك وحنا كسر جيا فعل لبا شركدون كان قاعد شركدون غارسيس مركا وحان غارس حاط واحد نعيق فدي اسماعيل ويلي وا خبير كفالودا اريمها سياسدا وقتيغان اسماعيل سيده ويو شيغاي لبا موضوع ايو مانتو ريال تي في ويمي انو كاادلو او دبعا لا خيليدا اريمها كوسابسن خلافكا دورشو اي سومااليلان يو خلافيده لحليي يو كو هاتن تاغن يو ديدمده اوررادا سياسدا قاهر كود كو قاصايد waxa weeyaan halka odayaasha dhaqanka ee dhawaan amurtaasi ka hadlay iyo sidoo kale dacwad uu sheegay inuu geeyay golaha baarlamaanka Soomaaliland aan ku horeeyay soo dhawow Ismaaciil Mr. Cabdiqaab Baydood iyo Maxamed Baad iyo Adoo Mashantiin iyo teamka Real TV aadiyad baa faasiisay waxaan fadhiyay hadda tan dhageysaa oo sheego meel studio aad u qalabaysan oo qurux badan oo inamad xirfad in la wareedimay iyo journalist bale aan shuga aadiyad baa maasaltiin sida fiican iyo qiimaha la qaalay ee isruweysan aadiyad baan ku baahan tahay laba bidu waxa weeye odayaashi reer Soomaaliland ee ku shaqeeyay ee dadku waxay u baahday sheer cadaan aanan ka dhowrin afka beesha bariga burcob ee keenay xal ama solution ummadii Soomaaliland ee aad u kala qaybsanayd aad u kala jabnayd mideeyay bar ilaa galbeed odayaashaas waxay istaayeen in la siiyo Nobel Peace Prize ee kuwa wax ka sheegayna way khaldan yihiin way aad iyo aad u khaldan yihiin way wadad ka xun wanaagga dalka wadad ka xun inuu mudbidoodo wadad ka xun horumarka Soomaaliland wadad ka xun shisha Soomaaliland hadda aan ku galo wixii aan dareemay waxaan aad iyo aad u la yaabay labada dana dalka aan istay labada dalka qiimo kulaha oo biyaa Cabdullaahi Darawal oo ni halgamaaya doorkii SM doorka soo qaatay oo dalka madaxa kula iyo professor Samatar oo dadka ninki dalka baa aqoonta badnaa oo noqon lahaa role model ee dadka mideeya role model wanaag jecel role model ummada isu keena ayaa ka horiyay marka waxaan oran karaa labadaan waxa ku dhacay wax la yiraahdo political correctness ama iimaan la'aan siyaasade qofay ku dhacday iimaan la'aan siyaasade wuxuu buu arkaa wuxuu leeyahay muraayad uu ka arko only wuxuu jecel yahay tan kama laha ummada burburka tan kama laha khilaafaadka dal kama laha darho magac fiican hela kama laha marka ay kursay Sabatar iyo Cabdullaahi Darawal waxay yihiin raba shimbirood oo maroodishii ku taagnaa shimbira maroodigu een maroodigu shidan shimbirta ku taagan moog la haadkiisa iyo balarkiisa iyo xoogiisa marka la eego shimbirta ku taagan baba arko Cabdullaahi Darawal waxay waa laba shimbirood oo maroodisaar oo istaash oo la maroodigu waan jabeel oo ka duul doona istaan ogeyn ba taa een bidwata marka waxaan leeyahay معقول ماها أرهن ومدحونه سياحي مدحونه هو الاكسكسي باور بارلمان خي لوكس بيب كله جيرت اللوز ومد بري إيا قلبيت با مدايب لبضا يدا وحلا وحي هرب وحلا وحي انتا صبر صولة عانيك ديب هلو هلو قلو
oo halaga noqdo imaan kara talab talabaad ere kale distoorka Soomaaliyeed khal Cabdullaahi Darow iyo samatar kharad bay ka faasay distoorka Soomaaliyeed waxa kamida waa 400 articles waxa kamida khilaafaadka Soomaaliyeed qiimada waxa lagu dhameyn kara dialogue baa ku eegto Allah saasay ugu qorta dialogue baa ku eegto qorta khilaafaadka dalkeena imaada waxa kamida inagu dhameyn dialogue marka arin karo waxa dialogue buu ayuu kib kuma marka laga odayaashii soo saaray halkan distoor kay ayay ku taagnaayeen kama ay iman wixii talooyinkeen kama ay iman wax ka baxsan distoorka Soomaali hadaan aqoon Cabdullaahi Darow Cabdullaahi Darow iyo samatar hadaan distoorkooda distoorkeena waxa ku yaal hadaan mar labaad ha fiirsadeen ha soo eegan haday ka waayaan khilaafaadka Soomaaliyeed waxa lagu dhameyn karaa suru dialogue iyaga sax Ismaaciil dabcan eedaha aad u soo jeedinayso Cabdullaahi Darow iyo Professor Samatar xaq waxa uu leeyihiin inay arinta ku saabsan doodooda ee ah sharci iyo shuruucda dalka ee doorashooyinka la waafajiyo maxaa diidantahay odayaasha dhaqanku waxa weeyaan ma hayaa dawliga xal baa loo arki karaa in la isla qaataana waxa weeye waa dood kale laakiin sharci iyo shuruuc iyo laama hay'ad arinta ma go'aaminin ayagu soo xaq u ma leh inay ka doodaan oo ilaadaan arinta sharciga la waafajiyo maxaa ku jaban horta marka horta arin marku madaxweynuhu saxay door sharci ka maqal ma jiro number 1 madaxweynuhu executive power leh ayaa saxay distoorka waxa ko waxa ka dib waxa ma jiro sharci waxa executive power waxa weeye waa dawladda laakiin waxaan dood doodana khaldan ما حربيت ما واحد هذا الناس أعداء بما جهلوا تذكروا وعد وحنا نقول الدستور كذا بيكون طالع ودي أشوف واحد صار الدستور بيكون طالع كم بحصل واحد كنت على الدستور كنا أنا ليش خلافات كستوى حلقونا ما ينكر سر دايلو يتفاهم يرك ريكونسيليشن يوش سلاسل ما كنت الدستور بيكون طالع بركوا على عبد الله الزرو الدستور كنا واحد كنت على وضيع لغم ما كسرت لنا يا doorashada Soomaaliya lagu aaminay maya waxa ku taala khilaafaad kasto yimaada waxa lagu dhameyn kara khilaaf shuruu in wada hadal hadalka laamaha arinta shaqada ku leh wada hadalku may dhameysanin deemiga ee adduunka wax ka soo dhaacid baa urusa way ee shay ka soo adduunka ka dhaca qof baa urur kara laba qof baa urur kara boqol baa urur kara odayaal dalka magac ku leh oo waliba oo la faansan yahay inay xaaladda dalka halku maraya eega ayaa ka soo tiriyay waxay ka waxa oran karaaba golaha guurtideena doorkii ay lahaayeen bay odayaashu ciyaareen roolkii ay golaha guurtu ay lahaayeen bay ciyaareen oo ah marka bil eeg marka golaha guurtu lamaay macnaheedu maaha waxa la soo riyay intii u ficnaad maaha dad waxa laga yaabaa dadka caqli dad baro dadka ka wadana sanay suuqa joogan oo fara badan marka odayaashu waxay ciyaareen rool kii golaha guursiga golaha guursiga muqaddas ma aha hadii jeer in la baarlamaan soo saaray ama guursiga soo saartay haduu qof fiican qofka loo ray ka fiican kero dowladan ku wax marka way khaldan yihiin ima ka hadlaya talabaad xaalad today maanta ay u taagnahay saacadda aan ku hadlay tension kii dalka ruudig bar ila garbe waxa ku cadeyn in arrinkaasi inay arrin productive ah xaaladii maanta iyo waxa sheegta tobac jakoon taasaa ku cad hadda shabaha compare waxyaaba isu mid ah bal waxa uu eegtaa maanta waxa taagan waxa uu compare gareysaa tobac jakoon telefoonka waxa la isbiidaya iska caayay arba dadka qaar oo mujaharaaday maanta the whole country is silent dalkoodna waa aamusan cid hadda isla arki maysa labada qura buuqay waa labadaana adigu deegaanka jabhada dhawaan ay ka dilaacday la sheegay ayaad waxa weeyaan ka soo jeedaa mudane maxaad xog naga siinaysaa arrimaha jabhada waxa weeyaan wararku ay sheegeen inay buurta ka soo degeen warar kale ayaa iyaguna oo isqalaabsan ayaa baraha bulshada lagu arkayay weli cid xog rasmi ah ka bixisa lama hayo maxaad arrintan igala wadaagaysaa arrinta waxaan kaala wadaagayaa arrinka horta dowladda ma hadnaqayaa dowladdu nimankii buurta galay dambi ka soo galay arrinkoodii tiri yahay dambi la waayay taas waxa waa mahadnaqa dowladda hadii aan xagga buurta kaaga horumo dalmanka buurta galay beelay soo jeeda beelay ka soo weeshireen in xaalada dalka la dejiyo taladii odayaashaasu ay keenaan ay aqbalaan in nimadiina ay la xidhiiraan ayaa la goostay waxaana filayaa saacadaha soo socda
أنا كاسو إن مدينة وو قاره أنا كاسو إن مدينة وو قاره إن مدينة مسود دقين مانطق سبوتي وولي سارين إن منك أنا كيلا قارسيب إن أقوله وحيدة إن أقوله مركلة سامحة إن يقولون إن رور كودي نبطة إن كو صانو قداني بوريك سود دقين وركا سامحية بورتو وكي سود دقين وركا كبي سو دي تولي مانطق بوقب لكن وحي warka soo gaaray in ay ku bal qaadeen iyaguna in nabada door koodu qaatay buux ku deganaya way yihiin daacwad baad sheegtay inaad u gudbisay dhawaan golaha wakiilada Soomaaliland nooca daacwadaas aad u gudbisay golaha wakiilada amaba shirkadooyinka golaha wakiiladu maxay ahayd xog naga sii waxay ahayd anigu mar waxaan in ayaamee shirkadooyinka la dooranayay waxaan campaign la waday ninka Cali Xamid oo reer Kirisku ahay saaxiibnahay aan qolahaan kuma raacin suwa reer aan waxaan reer ka soo reer gabile ama sareer ama sareer oo dalba ninkaas aanu ka hanban gareenay tabeeto markii jeel na laga helay dawaan waan qaatay ina kale era abib reer abib dadka qaar kiin ay masar ayuu yaqaan masar oo ay ayuu qaanan maxamed abib oo dadka qaar kiin ay masar xiliban oo ay ayuu qaanan ayaa aniga hotel casood ka soo baxay oo xagan halka soo socda ayuu dad iga soo baxay ma jiro loo qaban iska soo arbaxay wajigiisa baan qartay waxaan ku yiri war in ka deegaankiina maxaa ugu codaysay oo idiga soo horjeestay si careysa si ara ana ula kala deerkoorki jibis soo intu muujiyo ayuu ay xun oo aad iyo aad u xitaa ay aad aan waxba aan lahayn ayuu toogu xun ayuu yiri tabata waan arooday maalabaadii waxaan tagay golaha baarlamaanka ee weynta shirkadoonka gaarsiiyay waxay aad iyo aad baan ugu xunay af xumada ee shirkadoonka gaarsiisay markaa waxaan gaarsiiyay af xumadii oo ninkaas intaan su'aal caadi ah wadiyay waxa sala su'aal caadi ah ayaan wadiyay war maxaad inaan ka isku diyaan ka soo jeedo shirkadoonka aanu ku labadaba waxay ugu yiraahdeen waanu ka xunahay annaga arinka annaga nooja ودرين في عمبو يموشي غير بالبرتوكل اد ياد بانو خليبوري نوتا انك هذا نسوق على سيسي برك ام كلام برك دا وحان سوقي مخا بل وحان تقدونا دوان قوله بارلمانكا ما شردونكي بل وحي اي وحي انو شغي وحي كا قبتي وحان سلا يا بنا اد يا اد غياب محمد ابي بو وحك كسسبي انو انان كا اسكو ديان كا جوجيستو ayaa maanta la toraa ayaa reer awdalay de isma qabato oo ninka awdalay waa ridaya maanta waa awdal ma ku baaqayaa de isma qabato xildhibaanka aad sheegtay waa mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland xaq wuxuu leeyahay wixii uu wax weeyaan xaq u siiyay dastuurka iyo sharciga uu ku shaqeynaya adigoo qof shacaba inaad wax weeyaan weydiiso su'aalo noocaas ah adigu sidaad arkaysaa anigu waxa uu arkay de tan baan lahaa danta yadii ni fashili baan warkay anigu isku deganahay Cali Xamid isaga bidnaba qof walba de political interest buu leeyahay anigu interestkaygi brot ama dareenkaygi janin meel janna anaka na khasaareebuha tibarka reaction qof walba isu xaq u malaynu Cali Xamid ku urjisay xaq buu leeyahay anagu waxaan xaq u leeyahay inaan raad gareeyo way anigu inaan raad gareeyo bilaadku laakiin ifan hadu xaqaha tamanta luqadda ku hadlay waxa waa bakrasi wixii aad shalay ka soo horjeed maantaan ogolahay isma qabato yes or no yaa isma qabato shalay wuxuu lahaa wuxuu leeyahay waxna mabda baan lahaa maantaan wuxuu leeyahay tolaya reer hebel dad ma is qabta walaba shash ka soo horjeeda anoo garmaay markaa ma wadani buu ahaa wadani ma kaanta bisamaatu qabiilistayaha garmaay way walaba reer is soo horjeeda waxa ka dhagay sidii Cali Xamid watela wareystay Cali Xamid si hurtaa buu sheegay wuxuu leeyahay diwaan xilu lugaha heebood halka lugaha bariibo ay soo sheegay ay soo sheegay ayaa maanta markaa dii calayna si fiican buu hadlay markaa aniga calay shabab soo bixay wasku mid maanta malaha maanta xaq u balaha inuu yiraahdo hadana inta dhaafiyo maxamed abeeb anuu arkay qof nin waxaan arkay nin baarlamaanka ku siyaada
وحن أركي مالي أنت برلمان كل قصص عارف وكل شيء شرع ذو قافتي معنى ما أنت بار ل نسحين عيد برشة كل سنة كهورة كل جيب أنت كل شيء تبغى ومضي ولا وحوى محمد وحنا نقضي وان أجنس إدتو أجنس إدتو برلمان كوا وا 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 إد مركا دوار بشد ما عرفت هذا ده تبيه كل دوي لا بيوت سبعة لا كوا بيوت ستة كنا يبي محمد كذي معانك سر وحجاجي بشد ما لته عليه مركا ذلك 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 وق برلمان كوا عيب يعني نيك النوع عني نو حبك هنقضه محيا كدوي أخلاق دي بار بار حبين تب برلمان كوا وايد تجلس كماش على قبرته وماش على قبرته هرب محمد ما نكسر غيرنا إفرو غيرنا محلا غيرنا ما نكسر واي مركا وحكم وقتها إن أنا مستاهل حول دتك صوت درت إعدام ماش دتك جدا ما لهن لكن ده كموس كوالي سيقف كي برلمان كله كربي مدنى هاد شيكتي إذا بدنا نسوي جيز ومدنى كده سنقول على برلمان كسمال الآن ديجان مثله وحويان صوت درتي طبعا ما وحويان دونست ديجان كيسة يدودي هيسة يو أريمي يسوي وحويان شغلة سهلة حلقان أدوكم حد دونست الواحد هنا يا ما دام إنك هنور كي نين حتى برا ما كا سبالة مجلس إيمج كيس بابين أي واحد كده واحد شو كسرية كلها كدون كبا شرق دون كشمال نكا جواب مناسبة محمد عبيب أنو كوي أنا وكم بدون احترام أيها رو يعني أنت بدأ يقف لجادو ده عن اعتتيب ولا شيء كلام مركا شرق دونك وحنك سوقية فعل لبا هدان كوايو شرق دونك شرق دونك هدان جواب كوايو أنا قران وان قران يا دو وحيان قمت وحي عن ألو عن وحنك برلمان كا أيان كره أتكلم دونا وحي هدان وهدان جواب كوايو برلمان كا أنا قام مركا جواب مناسب برلمان كا أنا قام شدو